madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ka kooban xubnaha golahiisa wasiirada ayaa goor gaaban oo habeenimada ku soo hoyday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil wafdigaasi oo la doojiyay xarunta madaxtooyada ee magaalada Berbera waxa ujeedada socdaalka wafdigani ka warbixiyay afayeenka madaxtooyada Soomaaliland Xuseen Deyr waxaanu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland magaalada Berbera mashaariic ay xukuumadiisu ka fulisay xadhiga ka jari doono isagoo u dhaafi doono gobolada bari ee Soomaaliland ilaahay raali ka noqdo wuxuu ku sugnaan doonaa oo uu hoyan doonaa Berbera dabadeed wuxuu safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay safar indhaindhayna socdaal uu ku wargelida howlaha qaranku sida u socdaan guud ahaan madaxweynuhu haddii ilaahay raali ka noqdo berri oo sabti ah oo bisha 25 tahay mashaariic waaweyn oo magaalada Berbera laga hirgeliyey qaarna laga hirgelin doono ayuu ka qayb geli doonaa furitaankooda dabeedna wuxuu u kicisi doonaa gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco halkaas oo hawlaha qaranka iyo guud ahaanba wixii bulshadu nolosha bulshadu sida tahay uu u kuulgeli doono madaxweynuhu gobolka Togdheer murka kormeerka ku maro waxa ka mid ah arrimaha sahaminta shidaalka oo uu kuulgeli doono iyo guud ahaanba nolosha dadweynaha xagga abaaraha iyo xagga nabadgelyada iyo dhinac walba marka la isku soo ururiyo safarka madaxweynuhu waa kormeer uu ku marayo labada gobol gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer intaas ayuu daaranayaa safarka madaxweynuhu waa afayeenka madaxtooyada Xuseen Deyr mar la weydiiyay su'aasha ah in safarka madaxweynaha ay qayb ka tahay gabagabeynta wareejinta dekedda Berbera in uu ku wareejiyo munaasabadii shirkadda DP World loo qabanayay ayaa waxa afayeenku sheegay inaanu xilligan u soconin safarkiisana aanay qayb ka ahayn arrintaasi Mubaarak Nirig Star TV Berbera